toilette. Assalamu alaikum, welcome English for your grammar. English for your grammar helps you anyway and anyhow. It gives you ability that you can understand every sentence and how to build the sentences. English for your grammar is a very important aside of grammar. So we will explain in Somali language and we will translate in Somali language anyway. Okay, I waxa qaadata m we iyo they iyo you waxa qaatan are she he it waxa qaatan is marka ayda hal example ka qaadanayna we they iyo you dan hal example she he it kan hal example si aan kala aragno qaabka is qaadatan u qaadanayso are u qaadanayso iyo m taba laakin am ama m waxa kaliya qaadan karo I xaraf kale ma qaadan karo oo waxaan leenahay I am a student. I am a student. I am a student. I anigu am waxaan ahay a student arday. Kelmadda student waa arday laakin eedan maxaa meesha keenay wiya? Eedas waxa meesha keenay waxa tilmaamaysa inuu ardaygan yahay hal arday oo kaliya. Eedu waa articles waa a i am i the ama the saddexdaas waxa la isku yiraahdaa articles a i an waxa la isku yiraahdaa indefinite articles dadana waxa la yiraahdaa definite article kuwaas waan arki doonaa markaan grammar-ka 8 bar speech kan guda galno laakin hadda eedaas waxay si cadeynaysaa inuu ardaygaas yahay hal arday I anigu am waxaan ahay a student hal arday oo ah marka arday baan ahay I am a student haddaad u baahanto waa ka saari kartaa aniga kartaa I am a student khasama ayda hadalku kaliya ay macneeyaysaa waxa dhahaysa I am a student waxaan ahay arday qasab ma inay meesha ku jirto mar walba laakin marka ku soo dartiday jumlada aad u macaan badan tahay okay I am a student qaybta I waxaan ka soo qaadanay amta we they you dana mid ka harna ka soo qaadan karna waa subjectiga keensanayna artan dhiganayna waxa aanahno kaliya xaga dhigeyna oo waxaan leenahay we maxay qaadataa marka are hadaan rabno deyan keen kara we are anagu waxaanu naanay teachers for example we anagu are waxaanu naanay teachers macallimiin we are teachers anagu waxaanu naanay macallimiin oo waxaan soo qaadanay arta we anagu are waxaanu nahay teachers macallimiin okay maashan we da ah waa la bedeli kara oo magac waa lagu bedeli kara hada magac uyaal baayan oo aniga karna ahmed ali and farah are teachers waan dhigi karna laakin isku qabo isku soo duub oo waxaan leenahay we are teachers anagu waxaanu nahay macallimiin saddexdan hal aan ka soo qaadano aan dhahay he oo kale he is okay isagu wa waxaan leenahay he isagu is wa waxaan rabnaa meeshaas dhigi karna oo aan ku tilmaameyno inuu isagu yahay waxaan dhigi karnaa oo kale he is a doctor he isagu is wa a doctor doctor weeyaan he is a doctor okay he is a doctor marka waxaan aragnay fail to be present iga hadda la joogo I am a student markaan dhaho waxa weeyaan hadda arday baan ahay markaan dhaho we are teachers anagu waxaanu nahay macallimiin haddana waxaan dhigi karaa I am a teacher anigu waxaan ahay macallin we are anagu waxaan nahay teachers macallimiin aan dhigi karnaa marka dhan waxaan dhigi karnaa he is a doctor isagu waa doctor
hadda ayuu yahay weeyaan shalayna wixii kasii horeyna muusaneen maxaa la dhahaa wixii horena muusaneen mana noqon doono hadduu rabbiina wixii uu yahay wuu kasii bedeli doona hadduu sii noqonayan qaab kale lagu sii tilmaamayo jirto ama fab to be future adeegsan doonaa waan ahay waan ahay waan noqon doonaa you may say about if you need about to use about this sentence okay I am a student we are teachers he is a doctor marka markay saan tahay xaaladuhu way isbedbedelayaan waxay isku bedelayaan affirmative interrogative negative iyo negative with interrogative okay let us see wili waxaan ku guda jirnaa verb to be present asaga ayaan u kala qaadaynaa hadal caadi isagoo su'aal ah isagoo diidma ah isagoo su'aal la socoto affirmative wa hadal caadi okay affirmative wa hadal caadi negative wa diidmo interrogative wa su'aal question wa dhihi karnaa meeshaas interrogative wa su'aal negative with interrogative wa soo gaabsaday with negative with interrogative NEG waxaan ka soo gaabiyay negative affirmative waa hadal caadi markaysan jumlada ku jirin wax diidma ah wax su'aal ah ama wax su'aal diidma la socotaa negative waa markay jumladu tahay diidmo interrogative waa markay jumladu tahay su'aal negative with interrogative waa markay jumladu tahay su'aal diidma la socoto affirmative waa hadalka markuu caadi yahay su'aal iyo diidmo aan lahayn negative waa markuu diidmo yahay interrogative waa su'aal iyo diidmo interrogative waa markay su'aal tahay negative with interrogative waa markay su'aal iyo diidmo ay isla socdaan for example hadda waxaan soo qaadanay I am a student taas baan hadda soo qaadanaynaa I am a student I am a student waxaan ahay anigu arday wax su'aal kuma jiro diidmana kuma jirto su'aal diidma la socotana kuma jirto I am a student anigu waxaan ahay arday meeshaan affirmative macallimiin qaar waxay qoraan statement affirmative statement you may say I am a student anigu waxaan ahay arday markastoo aad diidma ka dhigaysid waa inaad verb to be-ga aad ku dartaa not I am not a student I am not a student. I am not a student. Aniga ma ihi arday. I am a student. Anigu waxaan ahay arday. I anigu am not ma ihi a student. Arday ma ihi. Okay. Anigu arday maan ahay. Marka su'aalka dhigays wax kale ma sameeyneysid. MT hore le banaanka soo dhigay. Oo waxa leedahay am I a student. Oo waxaa leedahay am I a student maxaa ka maqan question mark calaamad su'aal am I a student anigu arday maan ahay for example markaad dhahaysid miyaanan anigu arday ahayn iyadana waa negative with question ama negative with interrogative I am a student anigu waxaan ahay arday I am not a student anigu ma ihi arday am I a student anigu arday maan ahay markaad ka dhigaysid negative with interrogative ama negative with question su'aal diidma la socoto hadda sidaa ratid u qor waxaad dhahaydahay am I not a student
miyaanan anigu arday ahayn. For example, qofba wuxuu ku dhahay you are a thief, you are not a student. Tuug baa tahay adigu arday ma tihid oo kale iskaa soo jaray. Am I not a student? Miyaanan anigu arday ahayn. Adigu arday oo wuxuu ku yiri sidaas. Waxaa rabtaa marka inaad dhahdo aniga arday ma ihi miya. Marka leedahay like an arday maan ahay, am I a student? We are a question caadi. Laakiin marka rabtid aniga arday ma ihi miya ama aniga miyaanan arday ahayn, you have to say am I not a student. Ma dhihi kartid am I, you can't say. Iskuulo badan waxaa laga qoraa ama meelo badan waxaad arkaysaa am I laga qoraa, laakiin waa qalad grammatical marka la tixraacay. Oo ma dhihi kartid kelmaddu markay saan tahay am I, oo am I ma soo gaabsantabo. Am not na ma dhihi kartid, am not I na ma dhihi kartid, oo sidaanba sharci grammar qoraaya ma jiro. Waxaa lagu fasaxaa inaad dhahdid am I not a student, aniga arday ma ihi miya, miyaanan anigu arday ahayn. Laakiin xaaladan la ajligeed in lagaaga diido waxaa lagu fasaxay laba action oo kale. I r ma qaadato, laakiin marka la joogo xaaladda negative situation, r i way qaadan kartaa oo negative situation ahaan, oo waxaad dhihi kartaa aren't I. Calaamadan waa apostrophe hakadkii kor, aren't I hakadkaas kor waxaa loo yaqaanaa english ahaan apostrophe. Okay, aren't I, aren't I a student, miyaanan anigu arday ahayn. I r ma qaadato, laakiin xaaladan negative situation marka la joogo aarta oo diidmo la socoto way qaadan kartaa. Ama waxaa jiro qaab hore ee dadka hore isticmaali jireen english oo la dhihi karo ain't I, oo la dhihi karo ain't I, ain't I a student, ama aren't I a student, ama am I not a student. But not say please am I, don't say that. Okay, I am a student, I am not a student, am I a student, am I not a student. Waxaan ahay arday, arday ma ihi, arday maan ahay, miyaanan arday ahayn. Saasaan ku fasireynaa xaaladan aydan waan fahmnay. Iyadoo waxaan arkaynaa marka ah we oo ar qaadanayso, waxaan leenahay we are teachers. Grammarka marka la isticmaalayo waxaa muhiima erayo fudfudud oo qofku wax ku fahmi karo in la isticmaalo. Haddii grammarka iyo faham u baahnahay, haddaa eray adag oo qofku ku mashquulahay aad u dhigtid, waxay noqonaysaa in ugu xidhan ee aad u adkaadaan. Laakiin all waa fudeed. We anagu are waxaynu nahnay teachers, macalimiin. Waxaa ku furan marka inaan ka dhigno su'aal oo aan nahno anaga macalimiin maa nahnay are. Okay, waxaa ku furan marka negative waa xaaladan. Sorry, we anagu are waxaan nahnay teachers, macalimiin. Anagu macalimiin ma nihni, waa qaybtii negative-ka. Qaybta su'aasha waa qaybtaas. Waxaan leenahay we are not teachers. We are not anagu ma nihni teachers, macalimiin ma nihni. Anagu macalimiin ma nahnay. Markaa dhahayso waa su'aal. Waxaa leedahay are we, are we teachers? Calaam su'aalka, don't forget please, question maga ha hilmaamin. Are we teachers? Anagu macalimiin miyaan ahnay. Waxaa rabtaa marka inaad su'aal diidma la socota ka dhigtid oo aad ahdid miyaanan anagu macalimiin ahayn. Waxaa ku furan marka xaaladan aren't I-da oo kale markaa la siinayay, oo waxaad dhihi kartaa aren't we. Horta kelmadda aren't waxaa laga soo gaabiyey are not, waa abbreviation-ka. Markay tahay are not, markii lasoo gaabinayo waxaa loo soo gaabiyaa aren't. Aren't meeshaas ayay ka yimaada salahaan. Aren't we, ama si toosa waxaad u dhihi kartaa are not we, are not we teachers. Ee teachersna ma dhihi kartido, ee meel jamac ah looma isticmaalo. Aren't we teachers, aren't we teachers, waa iyadana su'aal. Aren't we, miyaanan anagu ahayn teachers, macalimiin. Extra, don't forget please, markay jamac tahay. Aren't we, miyaanan anagu ahayn teachers, macalimiin. Labadan xaaladood weeyaan.
ama isla tan sida tan oo kale waa loo samayn karaa. Waxaa la dhihi karaa are we not, waa la dhihi karaa, waxaa la dhihi karaa are we not teachers, waa la dhihi karaa iyaduna. Ama aren't we oo ah are not we, you can say that. Okay, waxaan oo hormaa haddii rt mta aragnay ist ayaa noo hartay oo waxaan leenaa marka she is we can say that a nurse. Iyadu waa kalkaaliso, kelimada nurse waa kalkaaliso. She is a nurse, iyadu waa kalkaaliso. Okay, iyadu kalkaaliso miya wax kale ma samaynayno, tan mta bixinayna markaan su-aalka dhig markaan diidma ka dhigana waxaan samaynaynaa sorry istia waxaan ku daraynaa not. Middaan hore markaan diidma ka dhigayna rtia not ku darayna, tanna markaan diidma ka dhigayna mta ana mta waxaan ku daraynay not. Hadda marka waxaan samaynaynaa she is a nurse, iyadu kalkaaliso ma aha, markaan dhahayna waxaan leenahay she is not. She is not a nurse. She iyadu is not ma ahan a nurse, kalkaaliso ma aha. Okay, she is not a nurse, iyadu ma aha kalkaaliso. Iyadu kalkaaliso miya markaan dhahaynana istiya waxaan geynaynaa banaanka. She is a nurse, is she a nurse le dhahaynaa bis, oo waxaan dhahaynaa is she a nurse question mark, is she a nurse, iyadu kalkaaliso miya, is she a nurse. Markaan dhahayno miyaynan iyadu ahayn kalkaaliso, waxaan leenahay is not she, waxaan leenahay is not, ayaan leenahay is not. Markaan soo gaabinayna waxaan leenahay marka isn't, isn't she ayaan leenahay marka, waxaan leenahay isn't she, isn't she a nurse, isn't she miyaynan iyadu ahayn a nurse. Marka qaybtan isqaabkan ugu isticmaalay waxaa kaloo isticmaali kartaa he iyo it waa ugu isticmaali kartaa, qaybtan r we ayaan u isticmaalay, they iyo yuna waa ugu isticmaali kartaa, laakiin i waa keligeed. Hadda qaybtan marka waxa weyaan waa verb to be present, waa affirmativekeedii negativekeedii interrogativekeedii negative with interrogativekeedii. I am a student, anigu waxaan ahay arday. Mto keliya ayaa not ku daraysaa marka aarad aniga arday miihi inaad dhahdid, waxaan dhahay marka I am not ama I am not a student. Markaad su-aalka dhigaysay affirmativekii hore qaabku ahay leh mta banaanku geena bis, waxaa leedahay am I a student ayaa leedahay. Markaad diidma ka dhigaysidna am I not a student. Okay, we are teachers, anagu waxaan ahna macalimiin. Markii laga dhigaayo diidmo artia waxaa lagu darayaa oo keliya not, we are not teachers. Laakiin markii su-aal laga dhigaayo iyadoo notku ku jirto arta banaanka ma keenaysid, iyadoo qaabka affirmativeka ahayd leh arta banaanka keena, waxaa leedahay are we teachers. Markaa laakiin ka dhigaysa negative question, are notkii we are not ayay ahayd, are notkii oo dhana banaanku keenay adoo soo gaabinaya, waxaa leedahay aren't we teachers. Middaa kaleetana waa she is a nurse, markaad diidma ka dhigaysa istia not ku daree she is not a nurse. Markaad ka dhigaysa su-aal istia banaanka keena, waxaa leedahay is she a nurse. Laakiin negative question markaad ka dhigaysa ama negative with interrogative, negativekii qaabka oo ahay oo dhana banaanka keena ama soo gaabso ama sidii isku gee, waxaa leedahay isn't she a nurse. Thankis, meeshaas ayaan ku soo afmeeraynaa casharkeeni part 1 qaybtiisii micnaha koowaad, anagoo aan part 1 casharkiisii koowaad laba cashar noogu dhiman, aan qaybta dambe aan ku dari doono hadduu ilaah yiraahdo. Thank you.